iyadoo la sii ambaqaadayo warmurtiyeedkii dhibban ay soo saareen golaha wadatashiga qaranka oo ay ku mideysan yihiin ra-iisul wasaaraha awoodiisa la dhimay ee maxamed xuseen rooble iyo madaxda maamul goboleedyada puntland saciid cabdulaahi deni galmudug axmed cabdikaari iyo qoorqoor hirshabeelle cali cabdulaahi xuseen cali guudlaabe koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed laftagreen jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe iyo maamulka gobolka banaadir ahna duqa muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish ayaa maamulada qaar waxa ay durbadiiba bilaabeen qabashada kuraasta ugu soo horreysa ee lagu qabanayo magaalooyinka kala duwan ee dowlad goboleedyadaasi dowlad goboleedka hirshabeelle oo ka mid a dowlad goboleedyada dalka ayaa waxa ay soo saartay tirada 11 kursi oo lagu qabanayo magaalada jowhar ee xarunta dowlad goboleedka hirshabeelle iyadoona kuraastan ay kala yihiin hoob eber eber shan hoob eber 24 hoob eber 33 hoob eber 52 hoob eber 70 hoob eber 88 hoob eber 97 hoob eber 98 hoob 106 hoob 115 hoob 140 oo gebi ahaantood ka dhacaya magaalada jowhar oo xarunta dowlad goboleedka hirshabeelle dhinaca kale dowlad goboleedka galmudug ayaa soo saartay ilaa iyo 21 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya oo doorashadoodu ay qabanayso dowlad goboleedkaasi galmudug kuraasta la soo saaray ayaa ah hoob eber 53 hoob eber 64 hoob eber 21 hoob eber 49 hoob eber 96 hoob 248 hoob eber 81 hoob 139 hoob eber 52 hoob eber 55 hoob 147 hoob eber eber 7 hoob 137 hoob 138 hoob eber 40 hoob eber 48 hoob eber 71 hoob eber 89 hoob eber 51 hoob eber 35 hoob eber 61 oo gebi ahaantood ka dhacaya dowlad goboleedkaasi galmudug iyadoona laga dhowr sugayo inta harsan ee maamul goboleedyada kale inay soo saaraan liiska kuraasta ugu soo horreysa ee la dooranayo maadaama puntland ay tahay maamulka keliya ee aan lagu qaban doorashada islamarkaana aan soo saarin liiska xildhibaanada hase yeeshee saacadaha soo aadan ayaa la filayaa inay soo saarto cumar guxurbaynta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna facebook ama aad subscribe dhahdo jannaalkeenna youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali t v and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya